Akoor intaan u soo gaarin madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Abdulle Maxamed Cali Gaas magaalada garow ee xarunta Puntland waxa uu ku soo hakaday degmada Burtinle ee gobolka Nugaal halkaas oo uu kaga qayb galay kulan uu la qaatay maamulka degmada isagoo sidoo kale madaxweynuhu u dhagax dhigay custom ganacsi oo laga dhisi doono degmada Burtinle faafaynta warkaas waxa Burtinle ka soo diray wariye guuleed jaamac Saajid wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda Puntland ayaa maanta soo gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaana madaxweynuhu ka yimid degmada Gaalkac iyo xarunta gobolka Mudug oo muddooyinkan ku sugnaa madaxweynaha ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Burtinle iyadoo ay soo dhaweyntiisa ka qayb qaateen maamulka degmada Burtinle maamulka gobolka Nugaal nabadoono waxgarad haween iyo dhalinyaro madaxweynaha ayaa intii ay soo dhaweyntiisa socotay dhagax dhigay kastan cusub ay yeelanayso degmada Burtinle dhagax dhigaas kadib madaxweynaha dawladda Puntland iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa loo sameeyay qada sharaf ay sameeyeen maamulka iyo shacabka degmada Burtinle iyagoo isla markaa isku wareystay goobtii qada sharafta ah gudoomiyaha degmada Burtinle maxamed maxamuud buurdibe ayaa ugu horeyn ka warbixiyay shaqooyinka cusub ay wadaan maamulku iyo sidoo kale xaaladaha amniga iyo caafimaadka degmada Burtinle mudane madaxweyne hadaan warbixin kooban ka siiyo guud ahaan degmada Burtinle xaaladeeda iyo waxay ku sugan tahay xagga amniga hadaan ku hormaro mudane madaxweyne amnigu magaalada iyo dhamaan 42 tuulo ee degmada hoos yimaada aad iyo aad ugu fiican yihiin mudane madaxweyne arrimaha bulshadu meel fiican bay marayaan xagga caafimaadka hadaan ku hormaro mudane madaxweyne isbitaal guud bay degmadu leedahay isbitaalkaasi adeegyo badan baa ka dhiman sidaad la socotid 42 tuulo Burtinle hoos timaada waxaa ku sugan population aad u badan miyiga iyo magaaladaba isla markaasi hooyada dhali weyda u baahata qalliinka waxaa loo qaadaa Gaalkacyo waad ka warhaysaa wadadana waa soo madheen rafka ay tahay runtii waxay u baahan tahay isbitaalku in loo helo dhaqtar iyo qalab qalliin mudane madaxweyne sidaad ka warhaysid magaalada waxaa ka jira ceelal badan bay lahayd ceelashii waa la biyeeyay kambaniga mahiigaan ayaa wasaaradda iyo hay'adda baaseweyn iyo dawladduba ay ku wareejiyeen biyaha magaalada meel fiican bay marayaan anagu ka maamul ahaana waxaanu u diyaar garownay qaybtan kulahayn inaana ka qaadano mudane madaxweyne wadadii hadda aanu kaga soo leexanay magaalada aad ka arkaysay waxay ahayd wadooyinkii la furay toddobaadkan oo ah saddex wado waaweyn kuwii hore aan kuugu sheegnay mudane madaxweyne degmada intii galo deegaanka ay yimaadeen waxay yeelatay 78 wado Koreel Umar Abdullahi Maxamed Farweyne gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa geesta kala tilmaamay ahmiyadda ay degmada Burtinle iyo guud ahaan Puntland u leedahay kastanka cusub oo madaxweynuhu dhagax dhigay sida maamulka degmadu sheegeen haddii noqon lahayd dhanka xirmooyinka iyo dhanka wadooyinka maantana waxa farxad weyn noo ah inaan dhagax dhigno degmada Burtinle customkeedii oo gobolka Nugaal laga soo galay waad ogtihiin dawladda Puntland oo 18 jirsatay waxaa lagu qaadiyay quraac hoostiis baa lagu qaadiyay canshuurta dawladda oo waxaa laga yaabaa qof kasto soo gala inuu ka naxo meesha ciidamada Puntland iyo maamulka Puntland oo ka fadhiyo ee gobolka Nugaal meesha laga soo galay laakiin waxaan rajaynayaa bilaha soo socda nashaq qurux badan iyo custom qurux badan magaalada ku fido insha Allah ta'ala inuu samaysmi doono aad baan kaaga mahadcelinayaa dhagax dhiga aad noo dhagax dhigtay ugu dambeyntiina madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Abdulle Maxamed Cali Gaas ayaa mahadcelinta soo dhaweynta kadib sheegay in ay dawladda Puntland ahmiyadda koowaad iyo labaad siisay biyaha iyo wadooyinka ayna wado sidii shacabku ku heli lahaayeen biyo nadiif ah iyo jidad arrimahan aad igala hadasheen oo ugu horeeyso arrinta biyaha annagu markaana waxyaabaha gaarka ah aan diirada saarnay waxa ka mid ah biyo dawladdu waxa muhiimka ah ay u aragtay waxa suustaaro halaaskayga ahaa jid iyo biyo Puntland waxay u baahan tahay jid iyo biyo hadda waxa la ii sheegayaa in ceelkii jalam uu yimid insha Allah waxaan ogaa sidoo kale xaarxaarka in isla ceelkiisii oo soo dhow yahay insha Allah ciralka labadaba socda waa iimaan doona marka hay'adan hadda
أحمد iyo odayaasha kale ay ku mashquulsan yihiin waa soo dhaweynaynaa waa horumar weeye laakiin deegaanka wax ka qabashadiisa waxa buddiga u ah idinka buddiga u ah waa idinka idinka timaada waa la socotaana waxa jira dhul ka tirsan Puntland deegaano aan ugaarta la dirin aan baawurta taayirkooda loo ogolay inay meelaha qaar ka tagto isxilqaankaasi waxa suubiyana waa shacab weeye idinkada la mid ah arrinta ku saabsan canshuurta la leeyahay horumarintii baa la gooyey dee hadda dhagta lay u sheegaya waxa hore la socday maaha marka insha allah degmadu haddii ay dhaqaale ay heli jirtay laga gooyey dib u eegis baan ku samaynaynaa waan rajaynaynaa magaalada magaalo aan aad ula yaabay weye dadka jooga tiradiis haddaan u sheegay dadka magaalada dad badan weeye dhaqaale badanna yaallo haddii marka maamulka wanaagsan la taageero Burtinle cidna dhaqaale kama rabto ayada isku filan horumarkeeda caafimaadkeeda waxbarashadeeda guuleysaasha jaamac warbaahinta dowladda Puntland Burtinle.